waa tahay waxaa tahay ayaana tahay filimkan maanta idiin hayna waa mid aad u xiiso badan wuxuuna ku bilaabanayaa atooraheenna ay saaxibkiisaoo ku sugan gob laybrari ah waxaana ku baranayay beritoolana e iskuulkooda uu furmayay dugsi saarna isku bedeleen bartiysi intay joogeen atoorahan magacaan ugu bixi doonana faarax yahay ou dhulka ku arkayo id library lagu soo galo xaggaas yaalaa isagooe soo qaaday bilaabay inuu carcarfiyo saaxiibkiisna ku dhahaya caraaftan waa tii dumarka idgan qof dumar ayaa iska leh anyar kadibsa runtiis ayay aheede gabar meeshaa ka soo muuqanaysoiyadoona iska lahayd

لهينا <applause> دوارك لها وردية رسول الله تكتهي ترينك نكود ودين حافدي سودا فو بلسنة سيبوناك مايكروفون سي أراد وقباحيا ترينك حقا سنكوي اللي ببوك وكسوغا تلاي بريريكا أزاد حليمة وطاسرك تاي انتين بوكي سوغا بتالبابك انتو سن حرمين وطهو ريسا اسنو كتاب عاريو ونما دعلن يكوليها نسكول كيديكا تابل إشاك واتساب سنجر فيسبوك انتين معلن تسيحك تسير رسمة نسكول كوي حقار نكسو تاهي كبر بلخان يرقا قادي جرتاي وقرحن يساتي firnayy ardada iskufisa lahaan doonaan sna dugsiyaedkan ku arkayo gabar ku cusub ahaydna xaliimadii kalaaskiisa uu soo aaday ku arkay doo meeshaas fadhiida bougeedan akhrisanaysa macalinkiisa xisaabta uusoo gala waxaana barayay xariifkan miir wax ku barta wuusan lahayn keliyanageegaya aliimo waqhtigiisa kabixida xiisadda iyadoo siitagiisanaituu arkay kasoo dabacarirna liihamiha xasuustaa waxaan ku kulnay laibrariga iyo trein stationka haase hatee isagoo aan wax jawaab ahlaadii in goobta lagaga tegayo markiilas uu kasoo dabacararay ka dalbanayo xaliimo iyo saaxiiba ma wada noqonaa balse lagu jaw maalintiisiagtay iskuulka kasi bixiddii haddana macalinkii ugu yaraada buwaagti ii soo qaad kuwaa simontig intuu u yimaaday kuliyaha ma ka caawi karaa waan mid buwaagtii qaar kamida u soo qaadaya haddana ka dalbanayo saaxiibadeeda ma noqonaysaa aysi ku dhacayso isla tii hore bartiina lakaga tegayo waan mid is weydiinaya xaliimadan kibir badanayada macnaburi cabta waqhtigiisi cuntacunidao la gaaray gabadhaena meesha ka soo tagay si qarsoodaha u soo dabakacayo qaybta sara iskuulkasi uga daba yimaaday aragtana kudhahayso walaalkaygiiu faraha iga qaad iga tag soco isagoo seceelis lahaa nasiib muxumouqadadiisa ka daadanayso keylisuu afka furtay maadaama ciyaal cunto uu ahaa gabadhaan ay siinaysa qadadeeda sheekasuu u galay cuntadeedana amaanayay mar qura hadduu meelaha eegay ayba ka tagtay isagana iska daldelmayay masajar ayaa haddana mar kale eeri maalintiioo xegtay uu xaliima kula kulmayo ruufka sare iyadoo meeshaa ku qadeynaysay intuunu yimaadu ku dhahaya agtaad wax ma ku cunug kara adlistii sheekasuu u galay kulieyahay san kuu milyana matihid gabarkiyir badan eead iila muuqataa hal hadalsa iyadoo dhiheen mar kale intay cuntadeedii ka dadawoultay fakatax ka soo dhehaysa kasoo dabo cararaysa gacantii na qabtay ugu dambeenjob

kadibna faarax uu xalimo keliya isha ka ageeganayo xiisadiisi laga sii baxayay gabar saaxiibadiisa ahayd usoo wadaya suubermarked isagoona weydiinaya gabdhaha iyo kallarada ay aad ku jecel yihiin buag ku saabsiisan balkaale ilaa dooq midiisa ay ka caawisay iyda laftiidanagu taraada saaxiibkiima noqonaysaa bastii looga tegayo maalintiisxegtay ruufkii sare iskuulka gabadhiwa meeshu ku qadinaysa intuu u yimaaday u keenaya buugii qalin hadiyad ahaan isagoona ka dalbanaya ka waran maadaama aada la hadli diiday maalin kasta wuxuu ku soo mara buugan igugu soo qor fikirkayga iraagii oon kulo wadaagii adna kaaga ila barteena uga soo tagaya waxay markaas ka dambeeyana wiilkan maadaam isgo dan uu lahaa uu qoraya waxyaabaha uu si maalinlaha ula kulmo gabadhaan soomaalilan ah hooyada iskuul ka soo doontay weydiinayso hooyoy inaad qof re aygaaga iyo waxyaabaha aada dareemayso la wadaagto wax xunmiya mise waase mid uu jawaabaysa wax fiican weeye aniga lafteeda berigaan ciyaal iskuulkaha waan la wadaagi jiray dadka waddadays intay ku socdeen gabar taqaanay iskuul horan isla dhigi jireen meesha ku salaamaysa iyadoona weydiinaysa maalmoan xaggay baa ka dhacday iyadaose aysan xasuusan qoftaan haabeenkiisa hooyadan idninkeeda laso codsiinayso in maanta gabadheeda weydiisay مكسر إن في غريدة ثقافة لله وذا جربته وحيس كلية وحنكو قصبرنا إننا نتاس كورجوكس إنه ما دام نقدر كأوير هذه وفي سن الهريرين هل كيدن وقول كيدكوجرت آخر نساء فارحي وحابو وصغيرين أيهذا نكلب الله بيني سا مو قرتا وقت هذا مزه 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 معنديش شكل تسقول كا كبدا نتوه ما دويل كان كلته أيو حمدونا كلها الظروف كنسكو كان كان سوي ما isniinkasta ay iloodo sbuucii hore waxay soo samaysay arrinkaas darteedna saaxiibo fara badan uuga soo tageen sababta iskuulka sanadkaasana u bedelato taa ay tahay wuxuu suu ballanqaadayaa in saaxiibka tag uusan noqon doonin maadaama se isagaysan aqoondooni isniin kasta uu qori doono sla qoraalka ah saaxiibadeeda ma noqonaysaa sida taasna ku aqoonsato in faarax uu yahay tabcaarataankiisa gabadhaan uosan meesha ku istaagan maalin uu arkayo macalinkooda xisaabta isagoona ku dhahay wili gabadha ma dabcieshata sababtiisa noqonaysa wax walboo dhaca kama har ay gabadhaan saaxiibadeeda waa inay noqotaa waqhtigiisa kabixida iskuulka o ahayd roobna ayaygabadhana dallad ay wadan wiilkan uu tiisa siinayo habeenkiisa gabadhan oo gurigeed ku ahrinaysay waxabay maanta ku soo dhacay wiilkii qoraalaan ugu soo qoray ahaydna maalintii ugu horreysay wada kulmayeen iyo waxyaabai dhex maray ugu dambayntii goonsanayso in waxay u qorto maalintii si xigtay xariifkan oo isan qaanintiisa egegayay islahana buug ayay kuu gelisay wax baysan ugu jirin ardis xaggaa ugimaada buugna weydiisanayay faaraxan boorshadiisiina kala furay ku arkayo qoraalkii gabadhan usoo qortay aadna ugu farxaya taas <muchas> intuuna cagaha waxsoo dayay qolin isku soo xoray akhrinaya ugana raaligelinaysa in qoraalaiis مر بعضنا آخر سبب جوابين ويحمر كادم بين اللبديو بلعبيني آدوسوس آه دوادان ولينا قرر لكو هذا الشكل مع لنسي السكول كشخصي بحسي برصينا كتواني سئن بوجي ويلك وحبوس قري جري وكم قني حي كلاس كسيدي بوسن كلاس تسع سريين سا حمش كودين بحلي مذعن إيه أنا ده كبر آدوسو دين بحالي مر بعضنا كوع سمان اللي بوقت سو

وحن يا إنا ويل كان الساحب وأنا كتير مادام والدين تدوي ما ولا نكسي يا إن واباها وأباه كبرنا كم غنا أوني ما ذي أتو ما تعلني ويل كان إيه مالمي وجودا بيس مركب صاحب النقد كبير يسوار كي يدور على عدين كان يا إن مسكت عن ذي ذاكو يصير شل جاري أي كشيء كبر يا جو كذا أنا كان نكجره وكفوا هذا من الله فارح إيمانه n kadiganayaa balse haddaysnay xasuusanin farha ayaan kaga qaadayaa gabadhaada maalintii xegtana faarax weymaniyo isle gabadhaan gurigeeda isagoon uwada qoraaladii isdhaafsan jireen ka dalbanayaan in qoraalkan iy akhriso maadaama uu mid muhiima yahay bartiina uga tegaya hooas gabadhaan markii aragtay tradan wiilkaan balisug xogaar waan wadalweynaynaye iyadoona ugu maadcelinayso in gabadheeda maalmahan isbedel ay ku aragtay isagana uu ka dambeeyey la socotana inay isdhaabsadaan qoraalo sidaas ay taana ku khasban yahay inuu ka fogaado caafimaadkeedana midaas ku jiro xagaagii soo dhammaaday iskuulkiina dib laysugu soo noqdeen maalin ay wada kulmayaan

ay dhikaarkiisa balse uusan haysanin hasaati xaliimo ay oggolanayso in keeda uu ku qaato damiina sida taas uu ku noqoto ardadaas iskuulkan uu isku diyaarinayay festifaal sannad kasta la qabto ardaygii ku cusbaa iskuulkan gabadhii kaabakalas ku ahayd ardada arkayso iyadoona ku dhahaysa adiga meel baan kuu arkay wa asmid xasuusanaya habeenkii sii weydiinaysana maxaad u daba soctaa gabadha habeen ayaaba ka nixsayey wuxuuse ku leeyahay aad baan u nacab ahay gabadhaas intaas kadib si gabadhaan uula kulantay xaliimo weydiinayso mataqaanaa wiilkaas adigaa ku daba socdaay maikiskayga horaa mise waa sxaabtaadii yaaraanta wuudoonaa noqda wejigiisa uma bokin haddii uu saaxiibkayga faaraxna waxyeelay ogow kuma cafin doono waase mid uga jawaabaysa faarax keligaa saaxib kulama aha anigai lafteeda waa saaxiibkayga kaaliga ah isagaa laftiisa oo meesha yimaadee hadalkaas maqlaayo markii ugu horeysana ahayd farxad daran ka qaadayo dhankaydas uu soo dhowaaday sharasadiisa festifalka iskuulkoodana meeshaas ku camirnaayeen gacantiina saaray wax darbiinahayn asibxumo dhammaan uu burburinayo tiisa ay ku kaliftay in labadooda agaab wax ka diyan maadaama islahaayeen markale howshaan dib usoo bilaabay ayaa la idin leeyahay libririgisay uga soo dhuunteen uga sheekaynaysa in bartaan ay ahayd maalintii ugu horreysay meesha ay ku wada kulmeen uga sheekaynaysana in berigaas qajaan uu ahaa maadaama i d kaarkeed u carfiyeen kaarqabaha balse taas taarikhay ahayd haatan labadoeda saaxiibba yihiin xaggaas wiilkan hab ku siishay haweenadii qaabilsanad librariga meesha dib ugu soo noqonaysa maadaama waxay ku ilooday waasukuo miiska hoos isaga qarinaya maadaama islaayin haddii meesha iiu arko wariyey maxaad meesha ku haysanayaa la ydin leeyahay ug dambeentiis ay mesha ka soo baxeen faarax saaxaibkiisa uu kadaw imaanayo iyagoo mesha kasii tegayay lagu dhahayna waan ogaaw qofka mesha jibi wo adiga ku qasban yahana in howsha mar kalku uu kasoo bilaabo xagkiina laga jiedayo gabidhaans keliyai dimasha kasii tegaysay wiilkii darteed iskuulkan u soo galay intuu ka yimaaday ku dhahayo bal daramahan adigu wad iga joojiyay maxaytaa sababtaad isaga dhigayso qof aanan i garanaynin khiyaanoolana tahay markii ugu dambaysana balan ay ka qaaday inay wada kulmayaan habeen danna uu keligii sugayay waxayse uga jawaabaysaa habeenkaas xaggaaga waan soo aaday isla markiina xasuus galaysa balse aananu caddaynin waxa dhacay saxabkeed sifaaraxo hakaasugu yimaaday weydiinayo gabidha maxaad ku samaynaysaa sakajaanyahow iyadas ku dhahaysaa isagama hawaanigaas ka dhaaf maalintii soegtay

ufasalkahayaen hor istaageen eagaan laftoodana wiilkan aad u jeclaayeen waana kuwo hadallo xun ku yidhaahday tiis ay ka xumaatay ka carartana gaari meeshaas marayay u dardara gabadhan qisadaasa haatan looga sheekeeyey xasuusteedii ay markale dib usoo noqonayso jaceylkeedii horena xasuusatay faaraxse oo gabadhan jeclaa isna markuu taas maqlay aad uu xumaanayo maadaamau islaha haatan kadib waa lagala wareegay gabadhan jaceylkeeda ayay u noqonaysaa balse murugadaastiisa aqarsanayo ugu dambeyntiisa habeenkii festifalka ishuulka oo la gaaray waxyaabihi sameynayeen la isku jijibay kalataggii farax ay wada kulmayanai gabadhaanis jeclaan jireen waana mid u sheegayaa in haatan xaliima a isaga xasuusatay markuuse taas maqlay orta meesha kaga soo tegaya halka isagaana muruga aad u daran hayso saaxiibkiisa oo arkay weydiyana maxaa kugu dhacay dareensanaana in jeceyl u ahay wiilkaan qiso been uga sheekaynaya ugudambeentiisa uu runta u sheegay ku leeyahay muddo fara badan ayaan usoo rafaaday gabadhan inaan ansaaxiib la noqdo haatanna ilberiksi ayaaigaaga tagtay waana mid dabka ku ridaya buugkii ay ku qornaayeen fariimihii ay wadawadaagi jireen muddo farbadanse kadib wintarkii oo la gaaray iskuulkana dibleys ugu soo noqday faarax uu arkay qoftiis oo haatanbaiska ilowday wiilkii kalena la socota wuxuu sameeyana garanayna halka isagaan laftiisana gabadhii yaraantooda isla soo wada koreena taba socoto adduun ao midkaan xeeshadiisa kadib laganasii kale baxayay roobna da-ayay xaliimo saaxibkeedii kale uu daladu keenayo waas mid xasuusanaysa koorarra faaraxan iyo sidau u siinaya isna isla faaraxse saaxiibadiisai yaraanta oo meeshisna daladuu keentay ku dhahaya walaal uu iga raali noqo waan mid meesha uga tegaya halka gabadhaan lafteedana uu gaadgaadayo saaxiibkii kale ee faarax wal le meesha war leyskumahayo wuxuu wakhtiga socdaba ugu dambayn la gaaray qalinjibinti ardadan hoolkiina ku sugnaayeen faarax la arkayo isagoo gabadhan aad u ageeganaya murugna ka muuqata macalinkiina uu ahaa isagoo is u yimaaday lagu dhahayo eegeegashu waxaa ka wanaagsan adigoo dhaqaaqa u tagana ku dhaho waan ku jecellahay haddii kale wiiligii sida tan uuku sii noolaan doono kiisi uu iska dhigay gabadhiina intuu qabtay leeyahay waxaan ahay faarax mia xusuusta ka dalbanayna in qoraal u qorto sina laftiisan uu mid u qori doono iyagoosi kala tegay waxa isku qorayna kale akrinayay faarax loo soo qorayo keliya kongratuleton iskuulkaad ka qalin jiibsay darteed iyada lafteeda soo ahrinaysay qoraalkii faarax uu noqonayo frasana mar kale adigo aaduu dholo cadaynayaa markayse aragtay agayn gabidhaan isweydiyna skwilkan iskaranaysaen horta adii jaceelkadis oo meesha kasii tegaya maadaama xafladii ay dhamaatay micrafonka iskiilka uu ku dhawaaqayo gabadhaan magaceeda iyadoona lagu yarayo in imaado laibrariga xaggiisay timaaday laga dalbanayo buug iyo hata kahor meeshaan ka deysatay in dib usoo celiso intay meesha ka tegeen waase mid kudhahaysa aniga buuggaas ma qaadan isla waqtiyaas uu imaanayo faarax isagoona dhahaya qofkaas aniga buuggin waakana ka lexda qoftayda haweenidiis laibrariga oo buuga kalafta si u xaqiijiso in isagai yahay ku arkayso gabidhaan sawirkeeda iyadoona dhehaysa inadsoo sawirtoisla xaliimase oo buuggii babaardaan ku samaysay ku warkayso in biij kasta uu ku sawiran yahay sawirkeeda iyo wakhtiyadii kala duwanaa ay labadooda soo wada qaateen iyada iyo faarax waana mid xasuusanaysaa ogaanaysana in labadooda keliya aysan ahayn kuwaan is garanaynin balse maalmo kala duwan oo qurux badan soo wada qaateen intaa dabadeedna kasoo daba cararaysa wiilka ka egeygaysana meelaha ugudambeyntiisa imaatay ruufkii ay berigi hore ku wada gulmi jireen goobtaas uba fadhiyo uleedaana soo adiga faarax ma aha waan kusoo xasuustay inaad birigii hore aad isugu jirtay farxaddeyda balse aniga aan ku ilaabay taana ka raarigelinaysaa u soo taagaysana gacantayda ku dhexaysana waryihiisa xabkayga ma noqonaysaa maxaad isleedahay maku adkeeyey sidii goor rarydaba uu adkaysaa mise isla markiiba diyaar baanaha buu ku yiri bal iska qiyaas qaybto komantiga filimkiina bartaas ay ku gabgaboobayaa kumaasaniy daawashadaada waxay noo balnaa filim ka le namahadgelyo